magaalada London waxa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo casho sharaf ah oo loo sameeyay Bashir Yusuf Maxamed oo ah gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubada kolayga ee basketballka. Munaasabada ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London, waxana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Umar Sheikh Aden. Xaflad lagu soo dhaweynayay mudane Bashir Yusuf Maxamed Bashir Fox oo ahaa ciyaaryahan sport oo u soo ciyaaray degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir, wakaaladda Petroolka iyo kooxda kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed ayaa ka dhacday galbeedka London. Munaasabadan waxaa soo qaban qaadiyey agaasimaha guud ee wasaaradda sportiga Puntland mudane Axmed Tigana. Bashir Maxamed Bashir Fox ma aha markii ugu horreysay magaalada uu yimaado, balse mar walba waxaan jecelnahay inaan sidaan u soo dhaweyno. Waxaan ku leenahay ugu soo dhawo magaalada London. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu soo dhaweynayo Bashir Fox. Waanu ku soo dhaweynaynaa inuu sportka Soomaaliya wax ku taro, wax ku qabto, annagana reer diasporadaan nahay inaan wada shaqayno. Marxalado fara badan soo marnay, waxaan soo marnay aan ku xariisnaan jirnay meel yiraahdo Mayon Gaale. Madashaa noo dhigay oona ugu talagalay macalin Fox oo ahaa ciyaartoy hore, haddana ah macalin ka mid ah macalimiinta kubadda kolayga ee Qatar. Bashir Fox, walaalkay Bashir Fox, wuxuu ahaa in lagu daydo, wuxuu ahaa ciyaaryahan qaranka Soomaaliya magac kulahaa, ama wuxuu ahaa ciyaaryahanintii Afrika magac nooga soo hoyday sportiga Soomaaliyeed. Waa naga horreeyeen basketka, haddaan anaga kubadda cagta. Axmed Cabdalla Tigana baa runtii soo abaabulay xafladan caawa ah. Axmed Cabdalla Tigana, aad baan kaaga mahad celinayaa runtii, waana wax runtii loo baahan yahay. Mar walbana aad runtii aad ummadda Soomaaliyeed u qabato. Aad baan u faraxsanahay inaan soo dhaweyno, wali aadan mid tan ka sii fiican baan rabnay, waana lagu gaaday. Dadkii sportska gabdhiina aad baan ugu xumaynaa caawa kaliya ka joogo. Insha Allah mar dambe baan isu iman doonaa dii la yiraahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan Bashir ku soo dhaweeyo mikrofoonka maadaama waqtigu uu ciriir yahay. Bashir ku soo dhaweeyo. Waxaa farxad ii ah inaan caawa in kala qasoo qayb galo xafladan qiimaha leh oo runtii igu abuurtay waayo waagii ciyaar jiray markaan arko dad isbuucinay. Intaa kadib waxaan uga faa'iideysanayaa caawa fariin yar oo rabaa inaan ii sheego oo ah bisha June haduu Ilaah yiraahdo waxaan ka qaybgelaynaa ciyaarihii isreebkii Africa All African Championship. Waxaa lagu qabanayaa Uganda. Kooxda Soomaaliya kubadda kolayga waxaan rabnaa inaan ka qaybgalno. Waxaan bilownay bisha November haduu Ilaah yiraahdo in Minneapolis lagu sameeyo tryout-ki oo kooxda lagu sameeyo tryout, kadibna lagu sameeyo tryout kale January magaalada la yiraahdo Toronto, Soomaaliyana lagu sameeyo Londonna. Waxaan jecelnaa in lagu sameeyo Europe la soo keeno December. Intaasna waxaan u galnaynaa inaan meesha geyno ciyaartoy u qalanta masali karta waddanka Soomaaliya. Marka dee mar haddaan saas u hadlay waxa weeye taageeradiinni waa idinka baahan. Yani basketballku dhaqaale ay leeyihiin ma jiraan, waxay ku socdaan waxa weeye diasporaha Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ay wax u taraan. Marka taas waxaan weeye xil baan ka saareynaa inaad arintaas xoog iska saartaan insha Allah. Magaalada London waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo casho sharaf ah oo loo sameeyay Bashir Yusuf Maxamed oo ah gudoomiye ku xigeenka xiriirka kubada kolayga ee basketballka. Munaasabada ayaa ka dhacday galbeedka magaalada London, waxaana warbixinta noo soo diray wariyahayaga Umar Sheikh Aden. Xaflad lagu soo dhaweynayay mudane Bashir Yusuf Maxamed Bashir Fox oo ahaa ciyaaryahan sport oo u soo ciyaaray degmada Xamar Jajab, gobolka Banaadir, wakaaladda Petroolka iyo kooxda kubadda kolayga qaranka Soomaaliyeed
ayaa ka dhacday galbeedka London. Munaasabadan waxaa soo qaban qaadiyay agaasimaha guud ee wasaaradda sportiga Puntland mudane Ahmed Tigana. Bashir Maxamed Bashir Fox ma aha markii ugu horeysay magaalada uu yimaado, balse mar walba waxaan jecelnahay inaan sidaan u soo dhaweyno. Waxaan ku leenahay ugu soo dhowo magaalada London. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan.